madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka uu yimi kadib codsi ka yimi General Saadiq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo ku dhow Saadiq John ayaa sidoo kale xaqiijiyay kulanka labada mas'uul. Sarkaalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo General Saadiq John uu daba socdo kulan maalin ka hor dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahd Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dhex mara Fahd Yaasiin iyo General Saadiq, wixii ka dambeeyey markii General Saadiq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore. Saadiq John ayaa xilligaas ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha in uu hakiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isaga oo faray xildhibaanada in ay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda. Saadiq John ayaa markaas ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyadoo shaqadii laga eriyay wax yar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Farmaajo waxa uu ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid lacagtii Imaaraadka Carabta ee uu shalay fasaxay ra-iisul wasaare Roble. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya. Madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray hafeenimada xalay ku amray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya in aan qasnada dowladda laga saari karin lacag ay hay-adaha amniga sanadkii 2018 ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Farmaajo ayaa sheegay in lacagta ay dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hannaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ahi ee isku gudbinta lacagaha, taasoo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale sida ku xusan qoraalka madaxtooyada soo saartay. Waxaa mamnuuc ah in go'aan hal mas-uul uu gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiin hannaanka waafaqsan shuruucda dalka ayaa intaasi la raaciyey qoraalka. Qoraalka madaxweynaha muddo xileedka ku dhammaaday Soomaaliya ayaa soo baxay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo jamciyihii dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii ay ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya kula wareegeen lacag ka timid Imaaraadka Carabta oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dowladda Imaaraadka u ballanqaaday in lacagtaasi oo weli ku jirta qasnada dowladda aan dib loogu celin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee 2018 waxa ay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhawaa 10 milyoon ah oo dollarka Mareykanka ahi kaawa ay siday diyaarad ka timid Imaaraadka Carabta. Lacagtaasi oo safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay mushaaraadka ciidamada Soomaaliya ee Imaaraadku tababarayay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi lacagtaasi uga shakisay in loo waday dhinacyada dowladda ka soo horjeeda. Hase yeeshee qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa siyaasiyiin badan aragtiyo kala duwan ka bixiyeen kuwa uu qaybtooda ku dhaliilay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya in weli faragelin lagu wado hawlaha xukuumadda, halka qaybta kalena ra-iisul wasaare Roble ku tilmaamay inuu qaatay go'aan aan tashi badan uusan gelin. Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Soomaaliland, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku amaanay iskudaygii afgembi ee lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Ilyas Cabdicali ayaa warkan inoo soo diray. Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud, waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay inuu ugu hambalyeynayo inqilaab uu ka badbaadiyey in ra-iisul wasaaraha uu u dhigo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Faisal Cali Waraabe ayaa shacabka Muqdisho degaa ugu hambalyeeyey sida ay ugu soo baxeen inay Farmaajo iska eryaan, isagoo sheegay in aanay shacabkaasi ka daalin sidii ay Farmaajo uga tuuri lahaayeen xilka. Aad iyo aad waxaan intaasna nimankii reer Muqdisho ku soo baxay ninkii Farmaajo, waan hambalyeynayaa ra-iisul wasaarahaas gudi uu sameeyey baadax inqilaabku isku dayey 28 December bishii November ah ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay haystiibanimankamataqaanaya reer Muqdisho farma bay kororka noqdaano. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud ayaa sheegay in siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland haddii ay Farmaajo ay iska soo eryaan shacabka reer Muqdisho, islamarkaana marka ay yimaadaan Soomaaliland xabsiga ay u taxaabi doonaan. Ilyas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
golaha wada tashiga qaran ayaa markale ka shiray arimaha doorashada iyo amniga qaranka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya. Shirka golaha wada tashiga qaran oo xalay dib ugu furmay magaalada Muqdisho ayaa dhinacyada xalay waxay si weyn ay uga doodeen sixitaanka doorashada iyo amniga. Waxaana jira marka la fiiriyo isku soo dhamaashiga karoon sidii maalmihii hore. Mas-uuliyiinta ayaa la filayaa maanta oo sabti ah in shirka golaha wada tashiga qaran uu sii socon doono doodo ugu adag ayaana noqon doonta arrinta amniga oo la aaminsan yahay inay tahay mid ay isku fahmi laayihiin madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo Idil Wasaare Roble. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa ilgaar ah ku wada eegaya natiijada kasoo bixi doonta shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa sii socon doona, waxaana la filayaa in gunaanadku uu kasoo baxo warmurtiyeed rasmi ah oo quseeya arrimaha doorashooyinka sida hufnaanta doorashada, waqtiga ay dhammaan doonto, iyo amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi ayaa magacaabay guddi dhaqan geliya heshiiska la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa guddi u magacaabay hubinta kormeerka iyo dhaqangalka go'aanka shirki nabadaynta ee ka qabsoomay deegaanka Harwanaag ee lagu go'aaminayay habad joojin iyo kala rarista ciidamada beeleedyada ku diriray deegaanka Saxmeegaag. Guddigan ayaa kormeeraya in ciidamada beeleedyada la kala geeyo boocama iyo birta dheer, waxaana guddigan ay isugu jiraan culimo qaar ka mid ah ismada dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa kala ah Sheikh Maxamuud Haaji Yuusuf oo gudoomiye looga dhigay, Sheikh Maxamuud Maxamed Xaliike, General Axmed Taajir, Aaqil Cismaan Cabdullaahi Barre, Aaqil Saciid Cismaan Shanlayste, Aaqil Cabdullaahi Cali Barre, iyo Maxamed Maxamuud Cismaan Awowe. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa kulan gaar la qaatay odayaasha iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay deegaanka Saxmeegaag, waxaana uu ku booriyey in ay door siniima ka qaataan hirgelinta nabadaynta iyo filinta qodobada shirka ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ilgaar ay ku haynayso cod kasta oo isku dayda in ay tallaabo u qaado dhanka nabadgelyo darrada, iyaga oo la kulmi doona ciqaab adag. Waxaana uu ku adkeeyey in nabadda, wada noolaanshaha, walaaltinimada iyo daris wanaagga loo heliyo caqliguna uu shaqeeyo. Xabad joojintaasi waxay leedahay meesha qura maaha xabad joojin rasmi ah oo millad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sida aynu sheegnay oo saxiix leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo wixii tafaasiil ah dhowbaanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabilsan oo aan soo jeedinayno aan idiin sheegno adoonay inaad nala qaataan intii aad nala qaateen mid qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay ugu yaraan qolaba shan caaqil oo ay ka goodo inay saxiixdo saddexda isimna ay dusha ka saxiixaan oo endors gareeyaan oo marhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo Islaan Ciise ugu dambeeyeen ugu caanayay baanu ku fulin doonaa haddii Alla yidhi, haddii wax ka soo noqdaan. Meesha qura maaha nabadgelyada iyo xabad joojintu, waa Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Magaalada baa ku jirta Garowe, waxaa ku jirta dariiqan aynu marayno, dariiqan aynu taaganahay ku jirta oo lagu nabadgeliyo maxay ahaytay tuulooyinkan iyo dariiqan. Waxaa ku jirta kaa mudug aada, waxaa ku jirta meel walba ciidamada aynu kala qaadno, ciidamada waynu kala qaadno, way isla qaadanay fulinteedii baa inaan sheego layga doonayaa. Waxaynu kala qaadaynaa ciidamada laga bilaabo hadda markaynu meesha ka dareerro, ciidamadii waynu kala qaadaynaa. Waxaynu ugu dambayn jeegaraynaynaa meelihii loogu talagalay in la geeyey berri 12ka waa inay meelihii loogu talagalay jooga 12kii badhka ugu dambayn kowda ciidamadii maxay tahay dowladdu waa inay meelihii joogaan. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay soo dhaweynayso tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee dib loogu saxayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay adduunka intiisa kale. Qoraalkan ayaa lagu yiri waxa aan bogaadinaynaa garowsiyaha
iyo raaligelinta ra'iisul wasaaruhu ka bixiyay khaladkii bishii afraad ee sanadkii 2018 lagula kacay dawladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Puntland waxa ay dawladda Imaaraadka uga mahadcelinaysaa gurmadkii ay u fidiyeen dadka aan walaalaha nahay ee abaaruhu saameeyeen, waxayna rajaynaysaa gurmadkaasi in uu wada gaaro dhammaan badalkii loogu talagalay. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Dawladda Itoobiya ayaa fasaxday ku dhawaad 100 maxaabiis ah oo u xirnaa arrimo siyaasadeed. Cabdi Xakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray. Dawladda Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in maxaabiis tiradoodu ay ka badan tahay 80 xubnood oo u xirnaa siyaasadda, isla markaana si weyn qaar ka mid ah siyaasiyiin ugu caansan ay ka mid ahaayeen waddanka Itoobiya ay cafisay. Dawladda Federaalka dalka Itoobiya ayaa go'aamisay in cafis loo fidiyo, ayaa la yiri warka soo baxay. Xabsigana laga sii daayay maxaabiista tirada badan ee xidhna, waxaana haatan dadka la sii daayay ka mid ah Jawaar Maxamed oo ah ninka ugu saameynta badnaa mar Itoobiya, isla markaana ahaa asaasihii ururka Khayr oo kaasoo kacdoonkii lagu riday TPLF qayb weynka ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka la sii daayay hogaamiyihii TPLF ee sidoo kale soo noqday madaxweynihii Tigreega, isla markaana ahaa asaasihii TPLF ninka lagu magacaabo Naga. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa niman si weyn Itoobiya caan uga ahaa oo ka mid ahaayeen siyaasiyiin wariyaal kuwaas oo xidhnaa siyaasad. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in wadahadal qaran dib laisugu yimaado, isla markaana wax badan laga bedelo dhibaatooyinkii soo dhacay. Arrintan ayaa lagu sheegayaa inay keenayso furfurnaan dhanka siyaasadda ah, iyadoo in badan dowlad galbeedka ay ku baaqeen in dadka siyaasadda u xiran la sii daayo. Jawaar Maxamed oo markii hore loo sheegay in uu yahay fasax ayaa ku adkaystay inuu doonaynin inuu ka baxo xabsiga, isla markaana uu doonayo inuu joogo xabsigaasi. Markaas ayuu yidhi, arrintii anaga baxo, balse mar dambe qaar ka mid ah shirdoonka waddanka Itoobiya, weliba gaar ahaan deegaanka Oromada, iyo qaar ka mid ah saraakiil uu ku kalsoon yahay ayaa ku qanciyay in uu ka baxo xabsigaas, taasoo keentay in habeenimadii xal ahayd uu aqbalay inuu gurigiisa u hoydo. Magacyada ilaa hadda la sii daayay waxaa ka mid ah Sabiyar Naga, Jawaar Maxamed, Inkatar Naga, Abduzamu, Murwa Mulla, Murwa Qidaasu Naga, iyo sidoo kale Abaay Waldiyo iyo Chris Halkos. Laaya haatan waxaana xabsiga laga sii deynin wax waraana laga soo saarin qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee u xiran siyaasadda, oo ka mid ah Cabdi Xamiid Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ma jirto war ka soo baxay ilaa hadda war rasmi ah dowladda Itoobiya, balse waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Cabdi Maxamed Cumar uu xiran yahay gabadfallo iyo sidoo kale aalama la xiriira xasuuqa, iyadoo la sheegay in arrimaha uu xiran yahay ay ka duwan yihiin siyaasiyiinta la sii daayay, maadaama ayaa la yiri qolyaha hadda la sii daayay yihiin qolyaha siyaasaddu xidhnaa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta kulmiye Jijiga. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal, waa raadiyo Kulmiye. Markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka, madaxweynaha Kasakhstan ayaa ku dhawaaqay jimcihii in uu diiday wax kasta oo suurtagal ah in uu wada xaajood la galo kooxda dibadbaxyada ka wada, wuxuuna u ogolaaday ciidamada ammaanka in ay toogtaan digniin la'aan kuwa qalqalka ku abuuraya ammaanka waddankaasi. Wada xaajood noocee ah ayaan la yeelan karnaa dembiilayaasha iyo gacan ku dhiglayaasha, waxay ahayd in aan wax ka qabano dembiilayaasha hubeysan iyo kuwa tababaran, waa in la burburiyaa, taasna dhowaan ayaa la sameyn doonaa, ayuu yiri madaxweynaha dalkaas. Waxa uu mahadceliyey saaxiibkiis madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin caawintiisa kadib markii ay halkaas gaareen guuto ka tirsan ciidamada Ruushka iyo xulufada kale ee Moscow si ay u taageeraan awoodda.